Dadka meeshaan jooga leh waxa aan ku tusaa nin balaay ka dhacday ii haystaan. Habaalta walcaaraa fici iga rabte ayagaas anoo libisan lahay arkaa intay kan dharkaa muu dhahayaanba. Waa labiskii iskaga socdaa iyo iska soo qabaysanaa ani waxa ay nin balaay ka dhacday ii malayaanba waxa aan nasaa uu faana ayaga faana ku dhajiibo. Yaa hebel kufit soo qaad hebel shaati soo qaad ii kan hataa socks soo bar iyo magaalada ku joogaa. Markaas ayagana waxay leeyihiin sawir soo gala meel soo dhiga waa wari balaaya ka dhacdin oo kan maxaa waa intee ka kentay intee ka soo gadatay yaa inta cunna hataa waxay google ka kasoo baxsanaa fiis iyo wax isku saaran iyo whatsappka soo gelina dhac ahaliga aaminaa inaa meel joogo morning saa ugu soo qoraa kafee meel saaran iyo waabili aaminaa asxaabt yaa iyo aaminaa hadduu xiga aaminsan yimala anaabana baroonka imala aanba xaafadda oo ninka balaaya ka dhacday tima usoo jarana tima kinyeeso soo jarana deen aan ku jirtaa deen fadhiga meesha yaalay guriga aad joogana qot qot ay ku joogaba ya do kala iska lama lama sawday barnaamij aan mashkooda saa u dhahay bay waan minin baayan guriga iska leeyo malayaan waxa boqorka gambiska al aqaan boqorka faanka waani waa hadda ku ii imaada madax galaan iyo maxaan iyo guriga aan asawir iskaaga duwa video halku aan ku galgalay ina deenaa la imalayaa ay koo had suu ayuu imaada suugaasna waxa waa miisa u galaay le yaway warneey walaalkii ka soo galay shinni waqti bidax soo hormari la waag ma dhaxan yiin horta soo gal soo gal la waag ma dhaxan yiin soo galaay tartiib soo aad u ka xoqinniyo waxaan ee gudii macnaan faajida noo dhigtay soo soo ay soo gal maro kado jaadinyo bismillaah tartiib soo soo ma ka soo galay aku bidbooyin dhulka iyo warneey ma ay jaa aysa leeyahay waay wara ay dartay ku dhifdhisnaa adi maxaa fadhiga istaagni horta ayna fadhigaana horta fiir aad horta suu ege fiir suuulkan aad production kasoo bixsanaa isku dhifdhisnaa warnuu aanad ku dhifdhisaa meesha suuulkan ka samaysaa suuulka dadina ina la dhaha maanta maxaa abtiyo miski ma la baas mis wiski maxaa horta qaabka u taagan tahay aniga qancin in banyo maxaa aan dhicma abtadi iyo wara horta adiga iyo jaamac adiga iska dhigi maxaa ilaahay faramtigaana umil sidniyo dhagax lagu istaagaa oo taadi ka qaldan tahay braygan haa hal ahaan iga tagaa laa aniga taqaan horta adiga adiga taa ina nasirta ku jeeda arkan jajjeexan wada tiido baahi ka muuqatay baahi ah dirka ma kasoo horta adiga isla weena taa nam kuleeyaa mareekan ka gaari lagu soo dhiibay diyaarta ma gaari soo saar gaari kiriis labis tima qaadki ku jirin hata waya banana maxaa adiga aad hal sama lagu jiray wallahi abtiyo saa maana ana ma ktimaal ijaraay 600 qof ay soo akfidisneeso 600 qof ay jareysa ku qofna mid daawo fiirsanaa action kulo jaraa dirna u jirtaan erwaan magas qabeeska biya ku qabeysana ma aragtay bi zamzam way zamzam ku aata ma noo ku qabeysta horta ma aragtay horta aad tagaa ku dambaysay biya oo dhanaan een macaan ee saabuun ma ku qabeysta saabuun ma marsidi aanaga geela fridge kista markii aad kaana isku xoqa ninkaas markaa soo ag fiirsanay aad ku qoslay markaas dad ma la sekar wallahi biya talaay ana wax iga baraniyo wax guriga aad wajida kreen ma qas dhe ar guriga ana salaata kun amal leeyo waa loo milin wax la yaa ilna ma loo milin oo wax la yaa ilna waa ismi qamar ya hadoo kris loo milay taay bi ismi qawa waa ka badan taa ila isku dhufsi xisaabta xisaab aad ila isku dhufso inta marka guriga loo bil kasta loo milin ku kreesina horta wax misoo aan tarte mis gaadda ku haysa ala horta xariif waxa annagu kugu maado cuntada leemaana toomaan aad u diyaa toomaad dhig dirti iyo waxaan waxaan murqahan jeedimaad waxaan toomaad lagu keenay abtiyo inta dalbaad suk waxaan aad bariis iyo saw cunays bariis cabdi iyo wax as jirsi qalalay iyo yes where are you ingiriis ku fahmi sidii afsoomaali ku hadlaa wara fiirni oo niyo ni marti ay imaade koode fatale dabul fatale waxa kenta wixii isku ogeenkeen waxna ka soo reebin aa hambeegar meeqa xabarta saddex xabbo keen saddex xabbo hambeegar saddex xabbo aani oo mujada oo la khalajin ayayna keen waxa soo reebin nin meeshaan inta ima saaxibkii soo babsi wax soo kursaar inta keen aa ma nik tibsi ma untaadi ma iskuuma iyo waxa cunay oo gaaliya cunana waxas ma la yeelay meeshaan soo habeynna soo dhaqso waxas bada iyo hambeegar kan aniga abti macaan gabriir oo soo bixay miihi ani aan taragad isii wata adi maxaa hambeegar iyo jibsi waxas maxaa fiir waxa ku sheegani waxa waa dooro iyo waxa saa lagu keenay ayadoo habeys inta ku cunay horta fiir waxa ku diina dadka raba iskuuma iyo hay niyo si aad gafaan kan iyo waxa maxaa waa niyo jaamacu adiga hor taleefanka taleefanka oo istimaas oo tusart bismillaah soo bixniyo hawayn suuq oo ka baxay suuq wax ka baxay isticmaalo samiya ah suuq oo ka baxay ay yaa ma waa taleefanka ayalkay ku maadaaliyaani
ودي اسكي باشلا حفظ هذا طلع بطل اسكي باشلا بس انا عم نعلو اي هي مع فرانتياش خفت مع وينو هذه دائما فرانتياش معنا واخوش سياد برا اي دخل هان اي تبرس انه قرا عمل سكي سبرس لو قرا متى ذاك لو حكو دينا نو خيس اخر استقرا كو دين بس انه هذه بيد انا نزمزم كو واس انا راح تمام برد ما تعمل شيلو ثانيو هرتو حسوا لي جدا هي عا وانت معناها يعني هرت ما كاي فيرس قاف يعني في دورت انا ما كاين فيرس دات كار لاي كوب يعني فيرسكي جيس اي صفير ما قاتيتو انا معناها قبلها هرت اوكس فيرس لا هرتاني فيرس قبل ما تاع معنا نرى هرت اللي ما كتا خاف كان يشير يعني That's how things are going. You see? Yes. I'm not the boss here, man. I'm fahmino. كون زي سازيل بكاس ايوا كان واحد ميسنيو وايمانو سالو كويس سالبس يس واتس رونج يو مين وات دو يو مين ار وي نوت توجذر يو ار كريزي يو ار كريزي اوكي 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 ام ويتينج يو ناو اوكي هاري اب هاري اب اوكي اوكي انت اي دول سو اكشن انت دخل لنا دو على سو ديام كدينو اي سانو سلا دانيو اي سانو هاي انجليزي كرنانكا كودي هاي انت بلا عشبدا اديق معناها فان انجليزي انت انت لو لاكش سبارك او مركو فديس انا اقر لحنكي و خو الله اني اكو هذا حتى كريستيانو رونالدو حتى لو ما سمي محمد صلاح اي مركو بس كعسا بنان بنيو با كعني با بانيو رونالدو تاوس غران اوملي وا اني غاني ريسك بنو غران او جيسا لاي جرا اوملي غورد هلاود و قبا انا مركز نلا هلا حق خلد ان كانت هرتوا نكو اشفتي نكو هرتوا بلا حق غلورت يا انجليز على راح في كسو مقلنين لا جامع كسو مقلوا متتورا يا كو هله هنو سو اكستا ممكن سو اكستا يا وحا وايت سو فانا بدل هدا وحا وايت بركاتا لي وبعنا غري غو ديسكلا دي مان سا دع مغالي دا غلاسان لي امي سنيو بخرك فانك غمسك ما هنا دع